Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulan wanaagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan. Subax wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Taariikhdu waa 28-ka bisha July sanadka 2024. Waa maalinimo axad ah. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii subaxnimo. Qodobo muhiim ah ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta badan barnaamijka waxaan xog faahfaahsan idinka siin doonaa weerarkii la sheegay Xisbullah in ay ku dileen tiro dad ah oo hadda Israa'iil ay sheegayso subaxnimadan 12 qof inay gaareen dadkii halkaa ku dhintay. Israa'iil oo hanjabaysa, Netanyahu oo war soo saaray, Iran oo war soo saartay, Mareykanka oo war soo saaray, Xisbullaahi oo tiri annaga ma aha waxa meesha duqeeyay ee gantaal ay iyagu rabeen inay gantaala kaga hortagaan ayaa soo qallooday oo dib iyaga ugu laabtay. Haddaba qisooyinkaas iyo wararkaas xiisaha leh wixii laga qoray ayaanu barnaamijka inta badan ku faaqidi doonaa. Qaybta kale ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa warbixin iyana aad u xiiso badan. Baarlamaanka Turkiga oo gelinkii dambe ee shalay oo Sabti ah ka shiray arinta Soomaaliya, hindisihii uu madaxweynaha keenay ee ku saabsanaa in ciidamada Turkiga loo fasaxo xeebaha Soomaaliya inay ilaaliyaan. Baarlamaanka Turkiga oo ansixiyey oo meel mariyey hindisaas qoladee diiday. Sidee baarlamaanku wax uga dhaceen arintan Soomaaliya marka laga hadlayay? Wixii warbaahinta ay ka qortay ayaan iyana idin la wadaagi doonaa. Dhammaan qodobadaas xiisaha leh ayaa barnaamijkeena subaxnimo aad ku daawan doontaan. Inta aan barnaamijka ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idin la socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo ka daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kugu dhowey IBS Bangi. Subax wanaagsan mar kale asxaabay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha July maalinimo axada. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo xiiso leh sida afar oo dhici barnaamijka aad ku soo daawateen. Haddaba waxaynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa sheekada aadka loo hadalhayo weerarkii Xisbullah la sheegay inay ku dileen Israa'iiliyiin fara badan. Israa'iil way hanjabaysaa. Dowladihii hawsha ay khusaysay Iran, Mareykan, kulli way ka hadlayaan. Haddaba wararkii ugu waaweynaa sheekooyinkaas ilaa xalay socday ayaynu barnaamijkeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Al Jazeera oo sheegay in tirada dadkii ku dhintay deegaanka la yiraahdo Majid al Shams ee ku yaala Golan gobolka la leeyahay ee Suuriya ay leedahay Israa'iil ay xoogga ku haysato in markaa ay kordheen oo tiradu ay aada u korortaa la leeyahay. Waxay sidoo kale Al Jazeera ciwaankeeda ka dhigtay Netanyahu oo wacad ku maray in Xisbullah ay eedi doonto wixii ay samaysay. Haddaba warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay
ciidanka Israa'iiliyiinta waxay sheegeen tirada dadka ku dhintay weerarkii ay iyagu yiraahdeen Xisbullah nagu soo qaaday inay gaartay 12 qof oo Israa'iiliyiin ah. Waxayna sheegeen in ay dadkaasu ku dhinteen saaruuq ama gantaal laga soo riday dhinaca Lubnaan, iyadoo weliba uu ku dhacay meel garoona oo lagu ciyaarayay kubadda cagta oo ku yaala Golan, Suuriya, oo Israa'iil ay xoog ku haysato. Haddaba waxaa la sheegayaa in 10 kale ay ku dhaawacmeen, inkastoo tiro saxa aan lahaynin dadka dhaawaca, laakiin waxay ku soo koobeen 10 ayaa ku dhaawacantay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Xisbullaahi waxay sheegtay inaysan iyadu wax shaqo ah ku lahayn weerarka halkaa ka dhacay. Ciidanka Israa'iilna waxay wacad ku mareen inay jawaab adag arrintaa ka bixin doonaan oo dhagaha faraha la gashan doono. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adaha gargaarka ka shaqaynaya ama gurmadka degdega ka shaqaynaya ee Israa'iiliyiinta waxay sheegeen tirada dadka dhaawaca ay soo gaaray inay gaarayaan 30 qof oo 7 ka mid ah la sheegayo xaaladoodu inay tahay mid aad u liidata, sida warbixinada lagu sheegayo. Halkaas waa update-kii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha uu geystay weerarka. Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa gantaalkaasu inuu ahaa mid Xisbullaah ay soo riday, koonfurta Lubnaan laga soo riday tiri meel garoona kubadda lagu ciyaaray. Xisbullaah way beenis, waxay tiri wax annaga nala soo aadinin, annaga mani hadday idinka hayso inaa annaga na soo aadaan na soo aada, laakiin annaga mani. Marka war rasmiya oo Xisbullaah iyaduna ay soo saartay oo ilaa qaramada midoobay ay u gudbisay oo Aljaziira laga baahiyey ayaan idinla wadaagayaa. Xisbullaah waxay sheegtay dhacdadii ka dhacday deegaanka la yiraahdo Majdul Shams ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, taas inay sheegtay Xisbullaah inuu ahaa gantaalaha ka hortaga oo Israa'iil ay leedahay oo ku soo laabtay deegaankaas kuna dhacay. Haddaba mowqica la yiraahdo Axios ama wargeyska la yiraahdo Axios ee kasoo baxa Mareykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Mareykan ah ayaa wuxuu sheegay in Xisbullaahi ay gaarsiisay qoraal qaramada midoobay, waxayna ku tiri wixii ka dhacay Majdal Shams sababtiisa wuxuu ahaa gantaalaha ka hortaga oo Israa'iil ay leedahay oo halkaa ku degay, annagu shaqo kuma lihin. Warkaasay wadadaasay martay Xisbullaah waxay leedahay war waxaan annaga ma nihinba, waxaan nagta ka dhigay Yuhuudda, annaga ma nihin. Marka dadka falanqeeyayaashu dhowr arrimood ay arrintan marka ku sifeeyeen. Arrinta lagu sifeeyey waxa waaye in marka hore uu jiray heshiis aan la shaacin oo ku saabsan meelo xadidan inay nagta isaga gelin karaan Xisbullaah iyo Israa'iil, laakiin tan waxay u muuqataa ay leeyihiin Xisbullaah inay haddayba tahay iyada, laakiin way inkiraysaa inay iyadu meeshii la isku ogaa ay kasoo gudubtay oo meel kale ay bilowday. Markaasaa Xisbullaah marka waxay ku qasbanaatay inay tiraahdo annaga ma nihin, sababtoo ah wixii la isku ogaa waxaan ahaynaa dhacay. Waxay leedahay marka Xisbullaah nimankan iyagaa khalkhalay gantaalkii ay ridayeen oo gantaalaha inuu ka hortago loogu talagalay ayaa soo jiireeyey oo ku dhacay, mana ahana markii ugu horreysay ogaadee. Leedahay hadda ka hor gantaalihii Xamaas iyo Alqasaam ay nagta kaga gelinayeen Talaabiib, markay gantaalaha ka hortagaan waa taa idii sheegay, way soo jiireynayeen gantaalihii kasoo horbarayeen, farsamaan ugu dhacday xumay dhahiye ee ayaga afkooda ka dhacay. Marka tiiye marka daliishanaysaa oo ay leedahay hadda ka horba nimankani way ku dhacday. Marka warqaday u qortay qaramada midoobay waxay tiri waxa meesha ka dhacay annaga Xisbullaahi ahaan shaqo kuma lihin, laakiin gantaalkoodii oo iyaga ku laabtay waaye. Halkaasay marka baasha marsiisay. Weli marka sheekooyinkii aan ku jirnaa afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa isaguna saakay war soo saaray cusub. Wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen gantaalka ku dhacay deegaanka la yiraahdo Majdul Shams inuu yahay
نوع لغو فرسمية إيران مركي إسرائيليين تو أي بارين أفاينكا عيدان كا إسرائيليين تا أيا وحو شاقي إن قنطال كاسي كرد عي ديغان كاس و مركا سببي لبي يطبان قفو إسرائيليين إن اي بنتان إن لغا سوري دي لبنان إسلا مركانا او يحي قنطال أي فرسمي سي إيران warkaasu asaguna halkaas u marsii ma in kari karaan xisbullah gantaalka iiraan lagu farsameeyay adeemihii ahayna ay leeyihiin israa'iil niba kaanuna maxay leeyihiin anaga ma nihine gantaalkoodii le ku laabtay ayaga isku dilay laakiin hadii niba kan ay baxsad yihiin hana soo aadeen waxaan kala helnaa leenahay waay hawshaas ayaduna halkaas ay mareen warbixinno kale oo kooban ayaa jira marka oo xaaladahan Mareykanka waxay ka yiraahdeen Iran waxay ka tiri oo markale Al Jazeera ay ka hadlaysaa hadaba waxa leeyahay Washington waxay sheegtay oo ay ku celisay markale inay garab taagan tahay oo ay taageerayso Israa'iil kadib markii la sheegay in duqeyn loo geystay deegaanka Iraado Golan hadaba waxa la sheegayaa aqalka cad ee waddanka Mareykanka inay sheegeen inay barbar taagan yihiin xaalad kasta Israa'iil duqeymaha dhacay gantaalka lagu weeraray buuraleeda liraado Golan ee Israa'iil ay xoogga ku haysto kaasoo dadka ku dhintay ilaa hadda Israa'iil ay sheegtay inay gaarayaan 12 qof dhanka kale midowga Yurub ayaa iyaguna waxay soo saareen war ay ku bideysan yihiin wax yiraahdeen waxa waajib ah in la sameeyo baaritaan caalami ah dhacdada ka dhacday deegaanka liraado Majd al-Shams mas'uulka siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan midowga Yurub Joseph Borrell ninka liraado waxa uu sheegay in midowga Yurub ay doonayaan baaritaan caalami ah waxa meesha ka dhacay in lagu sameeyo si loo ogaado xaaladda cidda ka dambeysay inta ka horeysana waxay midowga Yurub ku baaqayaan in xaaladda aan looga darin dhinacyada oo dagaal weyn uusan halkaa ka qarxin ilaa inta xaaladda laga ogaanayo marka midowga Yurub iyo Mareykan lahjadahoodu way kala duwan yihiin midowga Yurub waxay leeyihiin xisbullah maadaama ay leedahay annaga ma nihin Israa'iilna ay leedahay adiga waaye labadoodii marka dagaalka ka dhaxaya marka waa in la helaa qolo saddexaad oo caalami ah oo meeshii tagta oo baaritaan ku sameysa gantaalkan sida saxda ah meeshu ka yimid iyo wuxuu yahay marka lama oga Israa'iil inay aqbali doonto ogolaan doonto iyo in kale dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Israa'iil ma ogolaanayso marka Israa'iil in annaga wixii aan baarnay oo Israa'iil ah meeshii aan saarnay iyo cidii ka dambeysay in qolo kala timaado waa baarayna tira Israa'iil loogama barana leh ma ogolaan doonto laakiin Mareykan isagu waa cadays wuxuu leeyahay gar iyo gar daraba ana Israa'iil aan la safaraa cid kale waxba ma ka dhageysanayo Israa'iil waa nala soo weerar ma tiri haa dhaba u qaadanay Xisbullah nala soo weerar ma tiri haa anagu dacmi taageeraan la garab taaganahay hawshaas iyaduna halkaas la marsiiyay warka marka la sugayay ilaa saakay inuu soo baxo waa Iran xaggeeda war laga sugayay awlaadii mid ka mid ah oo Xisbullah la yiraahdo ayaa xaalad galay Soomaa xuuti markuu xaalad galo Iran la sugaa markii Xisbullah ay wax soo farasaaraan xaaladdaas iyaduna Iran ayaa la sugaya Iran waxaa la aaminsan yahay awlaadan hadii la wax yeeleeyo oo dagaal toosho lagu qaado inay iyaduna dagaalka qayb ka noqon karto marka nimankan waxa looga baqaa waa Iran aan leeyahay hadaba marka Iran saakay maxay soo saartay hadaba waxa leeyahay safiirka Iran u fadhiya magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan wuxuu sheegay ma filayno in Israa'iil ay weerar ama dagaal ay ku qaadi doonto Lubnaan safiirka Iran ee Beirut wuxuu sheegay mujtabi amani ninka leeyahay inaysan Iran filaynin Israa'iil inay dagaal ku soo qaadayso Lubnaan gobolka xaaladiisana ay uga sii dari doonto marka wuxuu sheegay in arintani ay Iran u arkayso
in aysan Iran Israa'il samayn karin dagaal inay ku qaado Lubnaan. Arrintaasaa markaa dib ka taageen. Dalal badanaa waxay sii horumarsadeen haddii ay isku daydo Israa'il Lubnaan inay weerarto, inay iyagu Lubnaan toos ula safanayaan. Iraana ka mid ah, Turkiga ka mid ah, inuu ka dhabayn doono iyo in kale lama yaqaan. Laakiin dowlado badan ayaa yiri annaguna waxaan taageeraynaa Lubnaan. Israa'iilna way hanjabtay, waxay leedahay Netanyahu iyo ugu weyn oo ra-iisul wasaarihii ah way ka shallaayi doonaan Xisbullah waxa ay sameeyeen. Waa aargudan doonaa, waa macneen meelay duqeeyaan, ma Beirut ka buskici doonaan, ma koonfurtay ku ekaan doonaan ee Lubnaan oo dhulka ay maamusho Xisbullah, ma intee ka bilaabi doonaan lama yaqaano. Saaki marka xaaladda dhagaha taagan, haddii Alla idmo marka wixii warara ee kusoo kordha arrimahan waxaynu idinkula socodsiin doonaa barnaamijyadeena maanta oo axada ee soo socda, midka galabnimo iyo midka habeennimo. Haddii ay wax cusub arrimahan kasoo kordhaan wayna kasoo kordhi doonaan, wararku way iska soo daba dhacayaan. Marka hadda wararka aan idinla wadaagay waa wixii xalay oo dhan socday, ilaa saaki ayaynu barnaamijkeena subaxnimo idinkugu soo gudbinay. Waayahay, waxaa noo soo socda marka sheeko kale oo aada u xiiso badan oo annaga Soomaali haddaanayna khusaysa. Dhowaan waxaad ogtihiin heshiisyo inay dhex mareen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, in badda Soomaaliya Turkiga uu ilaaliyo, midda kale shidaalka soo saaristiisa Soomaaliya Turkiga inuu maaragtay soo saaro. Waxyaabo badan, heshiisyo badanaa jiray. Waxaan nahay Gasasos Group, waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aada u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah, sanad kastaana waxaad helaysaa 7 lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Soona Hall Sports, goob lagu ordo iyo dabaal, dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhaweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada iRobotka. Booqo websaitekeena oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran. Mata ay xirfadle ka shaqeeya ama daneynaysa inay ka shaqeyso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana keerka, kuna sugan dhammaan dowladda kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Careers waxay idin wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyin keera oo kaaga mushaar badan iyo inaad u shaqeyso ajensiya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Careers. Sana Careers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka keerka sida hourly care, night shift care, leave in care, respite care iyo dementia care. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad booqato websaitka www.sanacareers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteenu waa inaad hore u gaadho Sana Careers. Heshiisyadaas marka qaybta ugu weyneed ee badda in la ilaaliyo baarlamaanka Soomaaliya uu isku raacay waa ogeyn. Waxaa dhignaa in la meel mariyo baarlamaanka Turkiga in la geeyo oo baarlamaanka uu ogolaado, kadib ayaa ciidanka Turkigu si toosa badaha Soomaaliya u imaanayaan u fiirsada arrintaas. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa, marka waxaa leeyahay marka gelinkii dambe ee shalay oo Sabtida ahayd ayaa baarlamaankii fariistay dhowr ajenday ka hadlayeen. Ajendahan Soomaaliya waa lagu soo daray, wayna meel mariyeen. Madaxweynaha keenay, madaxtooyada keentay ee Turkiga in Soomaaliya heshiiskaas lala galay, in badda Soomaaliya ciidamo Turkiya loo diri doono, ay arrimo badan aan hadda falanqayn doono wixii wargeysyada Turkiga iyo kuwa kale caalamiga ay ka qoreen. Marka arrintaasaa jirta. Haddaba marka waxaynu ku bilaabaynaa wargeyska la yiraahdo Arabic Post ayaa wuxuu daabacay warbixin uu leeyahay baarlamaanka Turkiga waxay isku raaceen oo ay ogolaadeen warbixintii ka timid madaxtooyada, taasoo ku saabsan in ciidamada badda ee Turkiga loo diro Soomaaliya muddo 2 sanadood ah ay marka hore kasii shaqayn doonaan. Haddaba baarlamaanka Turkiga ayaa arrintan meel mariyay 7-ka bishan waa shalay oo Sabti ahayd, in markaa
Somalia loo diro ciidan taageeraya waddanka Soomaaliya kana taageeraya la dagaalanka argagixisada iyo waliba warbixinta waxaa lagu sheegay hanjabaadaha kale ayaa la yiri hanjabaadaha kale ayaa lagu sheegay hadaba warbaahinta Turkiga iyaguna waxay saakay sheegayaan in baarlamaanka Turkiga uu arinta aqbalay in ciidamada Turkiga Soomaaliya loo diro si ay u ilaaliyaan biyaha Soomaaliya ee caalamiga iyo kuwa Soomaaliya ay leedahay laba sanadood inay halkaa ilaaliyaan. Haddaba marka arintan marka waxaa la sheegayaa in aqlabiyadda baarlamaanka oo u badan xisaabta taageerta Erdogan inay cod aqlabiyada ku aqbaleen oo ay ku ogolaadeen. Laakiin isbahaysiga xisbiyada mucaaradka sida xisbiga shacabka jamhuuriga iyo xisbiga dimuqraadiga ee shucuubta midoobay waxaa la sheegay in marka la soo gaabiyo loo yaqaano DEM in marka iyagu ay ku codeeyeen maya waa diidnay heshiiskaas in la meel mariyo. Waa tahay marka sida marka meesha ka muuqatay Erdogan laba sano ciidamadiisa inay Soomaaliya ka shaqeynayaan kow la dagaalanka argagixisada iyo arrimahaas iyo hanjabaadaha kale wax kastaa soo geli kara arrinta Itoobiya soo geli karta badda iyo waxyaabahan oo dhan soo geli karaan laakiin aad looma faahfaahin laakiin qodobkaas uu ku jiraa argagixisada iyo burcad badeeda iyo waxa kan iyo weliba arrinta ku saabsan muxuu ahaa hanjabaadaha kale ay la kulmayso Soomaaliya ee badaheeda ku saabsan marka baarlamaanku markuu arrintaa wuu meel mariyay laakiin mucaaradka way diideen sababta lama yaqaano kulli tafaasiil badanaa soo bixi doonta sababaha iyo waxa ay heshiiska ku diideen falanqeeyayaal Turkiya ayaa waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in arrintan ay u diideen mucaaradka inay u arkaan in danta ay leeyihiin xisbiyada talada haya madaxweynaha taageerayaashiisa ee baarlamaanka iyagu ku badan inay tahay dan siyaasadeed oo ay ku soo jiidanayaan shacabka Turkiga in heshiisyo waaweyn ay dowladoodu gashay ay dhaqaale dowladoodu ka heli doonto baddaas ilaalinteeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ay Soomaaliya ka ilaalinayaan iyaguna kalluumaysigaas shirkadahooda iyo shirkada Soomaaliya ayaa ka wada shaqeyn doona waxaas oo dhan dhaqaale cusub oo waddankii soo geli doona Turkiga marka waxaa leeyahay dowladda Erdogan muddooyinkan marka waxay wadaa siyaasad ku saabsan Erdogan maadaama waqtigii ugu dambeeyay uu ku jiro 5 sano kadib ma soo noqonayo laakiin wuxuu rabaa xisbigiisa inuu sii jiro inuu waddanka sii xukumo oo axsaabtan kale ee calmaaniyiinta aysan soo gelin marka waxyaabo badan oo calmaaniyiinta ay ku dagaalami jireen ayuu wax badan ka bedelayaa waddanka dhaqaalihiisa inuu sii furo dadka shaqo abuur badan Turkida uga sameeyo dibadaha dowlado badan oo heshiis la galo cadaawaddii uu la lahaa dowladahana in marka la soo yareeyo Sacuudiga uu la heshiiyey Imaaraadka uu la heshiiyey Masar uu la heshiiyey hadda Suuriya uu rabaa inuu la heshiiyo Bashar al-Assad intaasoo dhan cadaway ku ahaayeen intaan dib loo dooran Erdogan ka hor waa la dagaalsanaa marka waxaasoo dhan marka in nufuudiisa ama waxyaabihiisa uu qabanayo uu dowlado badan oo adduunka uu ku fidiyo marka waxay iyagu marka ka dagaalsan yihiin nacayb ay Soomaaliya u qabaan gooniya ma ahane siyaasadkaas isbedeladaasi waxay u arkaan xisbigan inuu sii noolaanayo oo hadhow xataa Erdogan baxa xataa qofkii kaloo la soo sharaxo fursado badan uu ka heli karo waxaanu horumara oo la sameeyey marka arrimahaas iyaguna la aadeen laakiin alcumuum waxaynu ka fahmaynaa heshiiska inkastoo 10 sano uu ahaa dowladda Soomaaliya baarlamaankeeda midka uu meel mariyay halkan marka waxaa ku cad in marka hore laba sano baarlamaanka ay ogolaadeen Turkiga laba sano ciidanku meesha sii joogeen hadhow marka waa la kordhin karaa heshiiska baarlamaanka marka loo ku dari karaa saasay marka hawsha ku socon doontaa laakiin hadda waa la meel mariyay maraakiibtii iyo ciidankii Turkigana way imaanayaan saasay marka badaha badda Soomaaliya ay marka ku waardiyeenayaan burcad badeeda kalluunka sharci darrada ah
argagixisada iyo handadaadaha kale handadaadaha kale ee Soomaaliya ay la kulmayso oo badeeda ku saabsan intaasay hadda baarlamaanka Turkigu ansixiyeen sida majalladan ay qoreyso barnaamijkeena subaxnimo akhyaaray inta ayaan ku soo gabagabeynayaa wixii macluumaad ay arrimahan ka soo kordhana barnaamijada dambe ayaan idin kula wadaagi doonaa barnaamijka la gareeyo oo share gareeyo meel kasto aad naga daawanaysaan asxaabay sidoo kale haddaad ku cusub tahay subscribe-ka ka iloobin barnaamijka haddii aad ku cusub tahay Facebook-gana follow garee ku xirnow barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale haddii Alla idmo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.